Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Halkan waxaan ku soo gudbin doonaa waxyaabo quseeya ganacsiga. Dadku dhammaan waxay doonayaan inay bilaabaan ganacsi guuleysta. Haddaba si aad u bilaawdid ganacsi guuleysta, qaad tillaabooyinka soo socda. Bilaawida meheradu waxay ku lug leedahay qorsheynta, samaynta go'aamada maaliyadeed ee muhiimka ah, iyo dhamaystirka howlo sharci oo taxane ah. Waa kuwan tillaabooyinka bilaawida ganacsigaaga. 1. Samee cilmi baarista suuqa. Cilmi baarista suuqa ayaa kuu sheegi doonta haddii ay jirto fursad fikirkaaga ganacsi uu ku guuleysto. Waa hab lagu ururiyo macluumaadka ku saabsan macaamiisha iyo ganacsiyadii hore uga shaqeyn jiray aaggaaga. U adeegso macluumaadkaas si aad uga hesho faa'iido tartan ee ganacsigaaga. 2. Qor qorshahaaga ganacsi. Qorshahaaga ganacsi waa aasaaska ganacsigaaga. Waa qorshe hawleed sida loo qaabeeyo, loo maareeyo, loona kobciyo meheradaada cusub. Waxaad u adeegsan doontaa inaad ka dhaadhiciso dadka inay kula shaqeeyaan ama ay maalgashadaan shirkadaada. Waa ikhtiyaar caqli-gal ah oo aad ku guuleysan karto. 3. Maalgeli ganacsigaaga. Qorshahaaga ganacsi ayaa kaa caawin doona inaad ogaato inta lacag ee aad ugu baahan tahay bilowga ganacsigaaga. Haddii aadan haysan lacagtaas, waxaad u baahan tahay inaad soo qaadatid ama aad amaahatid lacag. Nasiib wanaag, waxaa jira dariiqooyin ka badan kuwii hore oo aad ku heli karto ra'samaalka aad u baahan tahay, sida inaad bangiyada ka soo amaahatid. 4. Xulo goobtaada ganacsi. Goobtaada ganacsi waa mid ka mid ah go'aamada ugu muhiimsan ee aad gaari doontid. Haddii aad sameyneyso ganacsi albaabkiisu furan yahay ama aad bilaabayso dukaan online ah, xulashooyinka aad sameysid mar waliba waxay saameyn ku yeelan karaan canshuuraha, shuruudaha, iyo dakhligaaga. 5. Xulo qaab dhismeedka ganacsiga. Qaab dhismeedka sharciga ah ee aad u dooratid meheradaada waxay saameyn ku yeelan doontaa shuruudaha diiwaangelinta ganacsigaaga, intaad bixinayso canshuuraha, iyo mas'uuliyadda shaqsiyadeed ee adiga ku saaran. 6. Xulo magacaaga ganacsi. Ma fududa in la doorto magaca saxda ah. Waxaad u baahan doontaa mid ka tarjuma astaantaada. Waxaad sidoo kale hubisaa in magacaaga ganacsi uusan qof kale horay u isticmaalin. 7. Diiwaangeli meheradaada. Mar alla marka aad dooratid magac ganacsi ee kaamil ah, waxaa la joogaa waqtigii aad sharci ka dhigi lahayd oo aad asteyn lahayd astaantaada. Waxaad u baahan doontaa inaad iska diiwaangeliso rugta ganacsiga ee dowladaada iyo sidoo kale gobolkaaga. 8. Soo qaado kaararka aqoonsiga canshuurta. Dowladaha qaar ayaa kaa doonayo inaad hesho aqoonsiga canshuurta. 9. Dalbo rukhsadaada ganacsi. Si aad meheradaada si habsami leh ugu socodsiiso, u hoggaansan sharciga dowladaada. Qaado rukhsadaada. 10. Fur akoon bangi ee ganacsigaaga. Furashada koontadaada ganacsi ayaa kaa caawin kara inaad la socotid dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee meheradaadu sameysay. Waana hab fudud oo lacagtaada ku kaydin karto. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meheradaada ayaa si rasmi ah u furan. Hadda waxaad xoogga saartaa maareynta iyo kobcinta meheradaada. Fadlan subscribe noo saar adigoo mahadsan.